maanta waa maalintii afraad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble runtii intii shirka uu socday maalinba maalintii ka dambaysa waa uu ka sii wanaagsanaanayay marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaanqaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagaba maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo insha allah sida qorshuhu yahayna waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixay ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta khamiista sida qorshuhu yahay taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka soomaaliyeed guud ahaan maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen ay u sugayeen natiijada shirka shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray waxaa kaloo aada sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale yana muhiimka u ahaa doorashada sida amniga doorashada dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata aada baa laysula soo dhaweeyey waxaana la filayaa in maaragtay maalinta khamiista haddii ebedmo sidaan sheegay ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambaysa shirka marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda waxay u shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadalladana waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynaya sidii shirkaas u guulaysan lahaa insha allah waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacdo.